magaalada Addis Ababa halkaas uu kala qaybgalayo munaasabadda 9 guurada aas-aaska ciidanka cirka Itoobiya. Xafladaha dabaaldega ayaa lagu wadaa in ay soconayaan inta u dhaxaysa 23 ilaa 27 Janaayo. Warar laga helayo ilo diblomaasiyadeed ayaa la tilmaamayaa inta uu safarku socdo in la qorsheynayo kulan gaar ah oo dhex mara madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa isku dayaya in uu dhexdhexaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed kadib markii Soomaaliya ay burburisay heshiisyadii iskaashiga ee la lahayd Abu Dhabi. Itoobiya ayaa xiriir istiraatiiji la leh Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iyada oo labadaas dalna ay la gashay heshiisyo dhinacyo badan taabanaya. Waa booqashadii 9aad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagayo Itoobiya tan iyo markii uu xilka mar labaad qabtay ku dhawaad 4 sano ka hor. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ayaa la filayaa inuu Itoobiya kala hadli doono mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa la filayaa inuu horaanta bishan Febraayo ka furmo Addis Ababa.